Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rasu ba meel kasta wa joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka maha cusub oo aadan oo kala duuga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamada xalay la shalay laga ciyaaray Yurub, wixii markaa laga yiri ayaan soo qaadan doonaa, waliba xitaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamada koobka UEFA Champions League oo na soo haya, waliba xitaa toddobaad cajiib ayaan gali doonaa, waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa kulamadii la ciyaarana qayb ay ka yihiin kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijkeena maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta aad joogtaan. Ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, si share gare saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiiri geli, abaad ugu mahadsantiin si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tube. Aanu ku bilownayna adiga kubadda cagta, Burnley iyo Liverpool ayaa shalay toole shanta galabnimo la ciyaaray, waana kulamadii ugu horreeyay. Mid ka mid ah Burnley shalay toole waa rafaadisa, Liverpool waa dhibtootay aakhirkii, laakiin way adkaatayo muhiimadda. Wixii ugu muhiimsanaa way qabsadeen reer Liverpool, gooli waxba, kaasoo Fabinho laga helay ayaa Liverpool ay ku adkaatay waqti Jurgen Klopp si adag uga hadlay, laakiin waa ammaanay wiilashiisu. Hadalladii uu ku ammaanay Jurgen Klopp wiilashiisu waxaa ka mid ahaa Virgil van Dijk, isagoo sheegay xaaladiisa ugu fiicnaa ee difaaca isagu inuu marayo, ee isla markaana Holandeeskan wuxuu yidhi waa dadaalay, isla markaana wax badan buu kooxda kubadda cagta Liverpool kusoo kordhiyay. Geesta kale, Nicker Fabinho waxa laga weydiiyey markii uu goolka dhaliyay kadib xidigiisa weerarka, Mane iyo waliba xitaa Maxamed Salax markii ugu horreysay lagu arkay shaxda, sidoo kale wuxuu sheegay labaduba inay yihiin dhexdhexaadka kooxda kubadda cagta Liverpool, si la mid ah Diaz iyo Jota oo kaydka loo diray waqti la filayo in lagu soo bilaabo kulamada koobka UEFA Champions League. Kulamadii shalay toole la dhacay waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo Aston Villa. Aston Villa waa la garaacay, Gerrard guuldarba garka loo geliyey, Aston Villa mustawaheed wax badan baa iska bedelaya. Kieran Trippier laad xor ayuu ugu shubay, waliba xitaa kaalinta ay ku jira haddu way soo wanaagsanaanaysaa, 17-aad bay iyagu yimaadeen, macnaha saddexda noqonaya iyagu way ka soo baxeen. Markaasi Watford, Burnley iyo Norwich bay noqdeenoo, Everton baa ka horreysa, Leeds baa ka sii horreysa, Brentford baa ka horreysa. Iyagu waxay doonayaan inay ka badbaadaan marka ay ka cararaan, marka hadday dhaliyaan goolka oo kale marka lagu waliba guul kale ay gaaraan, faa'iido weyn bay u noqon doontaa nadiga kubadda cagta ee Newcastle United. Tottenham wixii ku dhacan la yaabay, laba gool iyo waxba laga adkaaday, isla markaana Wolves ayaa labada gool ku adkaatay. Yaaba ka dhacay ninkii Conte? Waxaa lagu leeyahay Conte horyaalka shalay koor laguma garaacin Premier League, waliba taariikh aan ku dhicin kulamo jugta xiriirka ay ugu dhacaan tan iyo 2009 ayaa ku dhacaysa, iyadoo la og yahay in horaan loo garaacin, haddana laba kulan oo xiriira ayaa la garaacayaa, waliba waxay noqonaysaa markii ugu horreysay marka laego ninkan isagoo macalina. Leicester iyo West Ham, mid ka mid ciyaarihii ugu quruxda badnaa ayaa laga daawaday, barbaro laba gool iyo laba ayaa lagu kala tegay. Horyaalka waddanka Talyaaniga oo kale, kulamo xiiso badan baa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Milan waxay la wareegtay horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Saka, Milan baa hogaaminaysa horyaalka, iska hilmaan Inter wala Napoli, xitaa Juventus kulan xitaa baaqi ha waado nadiga kubadda cagta Inter Milan, laakiin Milan ayaa hogaaminaysa kontinuishan dhibic kadib markii gool faqada shalay toole ay ku adkaadeen. Xidiga Rafaeliao ayaa goolkaasi dhaliyay Sampdoria, ayagu ku dubteen sida kelmaddu macno u leedahay. Ninka AC Milan markaasi ka tirsan guul uu keenay, taasina waxay siinaysaa kontinuishan dhibic iyaga hogaankeena ay ku qabtaan. Inter ayaa noqonaysa markaasi 14 kuwa fadhin doona waqti ay u baaqanta marka ciyaar ay u dhiman tahay, ee isla markaana hadday soo badiyaan horyaalka halka ugu sarreeya bay ku noqon doonaan. Napoli toddobaadka soo kuma dhegin, Inter waa iskuftay marka tanna waa kuftay, middanna waa kuftay, marka taasoo keentay markaasi in dhibcihii labada dhinacba ay dhibaato soo gaarto. Haddii mid ay badin lahayd natiijo bay noqon lahayd Milan baa la ciyaarin lahaa. Milan marka natiijada ugu fiicnayd waa u soo baxday, haddaba goolkaasi wuxuu siiyey jadwalka horkala horeynta iyagoo hogaankeena ay u qabtaano. Ima nadiga kubadda cagta Empoli iyo waliba Cagliari gool iyo gool bay ku kala tageen, si la mid ah nadiga markaasi Genoa iyo waliba xitaa Sarmentana lagu daray Viola ama Verona oo 4 iyo ku adkaaday. Laakiin Mourinho iyo waliba wiilashiisa Sassuolo habeenkii xalay toole barbaraba lagu celiyay 2-2, Patricio qaladkii uu galooday oo madaxa la xanuunayo gacmaha buu tagtaagayay arkii Abraham ba gool u dhaliyay, laakiin inta laga keenay aa loo saaray Smalling ba gool isaga dhaliyo. Macalin buu ahaa Manchester United markii uu joogay.
هذا ويلكي مركز كريستانتي ايا جول دليه 94 دقيقه مركا وافق كدين با ريال روما جول وحي هلين اخر الساعه يدو لوكا لا تجرمش لكن كلن كي كلا عجيب كاي دعاي وها وها كي الله انتي ولي وكي نادي كوبا دعاكت يوفنتوس دعمري صدح جول يا يالا فيلا يوفنتوس ان كواد كان كاري سامح حتى دتك قاري تلماميين هل تلو الله يوفنتوس فيلالوفيتش هاتريك بوكايا لكن ايغا فقديبا فيلالوفيتش فيلالوفيتش كلها آخر الساعة سجاشن يلا بد دقيقة أي دانييلو جول لقى هلا بولو ديبالا بعاوية وقت مركز يجو تواتني يو لحد غلا جدلي تاسو كي تمرك كوحدة كوبا دعكتا يوفنتوس إن كان أنت أفراد كوها كاتو وقت نابليوس كيو كوي كلا سي عريان عملا إنتر يولي نابليو هو جانكا بيسكو إستان كم هو رغبة وحال كده عيا كان أنت أفراد هيرد هيرد اللي يسكو هيو مع سيجو شقادو ضمها مرجع نادي كوبا دعكتا دورتموند وكلا نيكي رويس عشرة البغل كتو جول بيسو غاري ولي بعد تعلم جول كم ده بقول لي رافائيل غرارا يا جول كان اللي سدح جول بيكو أتكاتي دورتمون ماركا لايغو هذا بقى نادي كوبا دعكت برشلونة كل ان كيدو حوا ميت كم ده كل ما ده يقول حسابنا وعلى قول يا لبا جول يا لبا جول حالي تولي بربر آخر الساعة وقت الرفاتك أي جول هلين جول كاس أي ماركا وكعوي النتيجة ده يكون ما تطلب أي لوا بدري يقدر لواد بيسو غاري haddana 96 daqiiqo ay dhaliyeen Barcelona macnaha bilowgana waa dhaliyeen gabagabada way dhaliyeen qatinkeena waa markaas heleen furitaankeena waa heleen Barcelona inta kale nadii kubada cagta Napoli iyo sugeysa toddobaadka dambe baan leeyahay waan arki doonaa nadii kubada sadexda toddobaadka laakiin khamiis ay noqonaysa nadii kubada cagta Espanyol laba gool bay dhalisay Sardar wiil kale waa wiilka Sergio Dardar baa la dhaliyay goolkan waxa caawiyay markaas isla Sardarkii Raul de Thomas kan horana waxa caawiyay de Thomas waxana way isu dhidhiibeen kan ba ka caawiyay mid midka kalena waa uu ka caawiyay laba gool iyo laba gool baa lagu kala tagay ciyaar yaab lahayd Pablo Gavira ba gool dhaliye laakiin waa laga soo diiday Gavi goolkii isagu dhaliye waa waxa keenay markaas inaan aragno ciyaar cajiib ahayd oo laga yaabay isla markaana unbelievable ahayd sida kelmaddu macna u leedahay waxyaabo badan oo cajiib ah laga qoray markay timaado si u hardamay labada kooxood iyo dagaalkoodii hadaba nadiyo kubada cagta Barcelona waxa la yahay wiilkeeda Sergio Dardar wuxuu isagu u dabaal degay qaabki Ronaldo kale macnaha cidda Ronaldo kale buu isagu ku noqday isagu inta soo orday gacmaha sidii sidahayoodii Ronaldo kale ayaa la arkay isla markaana BK Haletole wuxuu noqday laacibka shanaad ee ugu badan safashada Barcelona marka laga hadlayo Messi 778 buu isagu haystaa 67 waxa haystaa Xavi Iniesta 674 buu haystaa Busquets 606 ku darso Pique 549 buu haystaa Carlos Puyol 593 Pedri 48 buu isagu ku dhaliyay goolka waliba Luke Dion ba inta la soo geliyay madax waa ku dhalinay hadduu yiri cajiib waa Barcelona waxay leedahay tirada ugu badan laacibinta ee pressing iyagu sameeyay marka kooxda kubada ay kulmiyaan macnaha kubada heysta markay lumiyaan pressing bay sameeyaan si ay kubada markay u soo ciistaan waa cadaadis ay u sameeyaan tirada ugu badan bay sameeyaan oo waliba xitaa Barcelona waxay yeelatay waxa lagu leeyahay taariikh weyn bay dhigaysa sababtoo ah Raul de Thomas isagu laacibkii afraad buu isagu noqonaya oo waliba gool gurigooda kaga dhaliyay baa leeyahay Atletic Madrid Barcelona iyo Real Madrid hal liiga marka la eego taariikh weyn buu isagu galaya marka la eego waliba xitaa waxa lagu leeyahay Barcelona waxay noqonaysaa kooxda ugu badan ee kubadaha madaxa ku dhalisay horyaalka waddanka Spain 10 bay iyadu haystaa waana tiradii ugu fiicnayd ee single marka league marka laga hadlayo hal xiliyareed gudihii tirada ugu fiicnayd bay hore u heleen 2017kii 10 bay iyagu dhaliyeen haatan hadda bay 10 si marayaano wiilka loo gudiyo hal iska keenay kasta lineup-ka Ferran Torres anugu waa galab galab Ferran Torres kii waa la islaha waa kala kicinaya kooxda waaba galab galab ba Luke Dio ma garo laad kuma dhalinayo lug kuma dhalinayo madax kuma dhalinayo laakiin ninka Luke Dio shalay waxay lahaayeen Barcelona ka waa ever xaaladooda dhibco ay heleen kulamada dhab ayay ku fakanayeen Luke Dio waa Luke Dio kiina keensada tobaraha kooxda Espanyol ayaa weeraray Blaugrana talaabo uu qaaday wiilka Araujo kaasoo si weyn loo eedeeyay hadaba waxa uu isagu sheegay in si weyn marka ee Rajabel u dareemaya maxaa yeelay waa naga fakadeen buu yiri farac cidile bay Barcelona naga fakatay meel baan saari lahayn maayne laakiin Xavi waa diiday warkaas wuxuu yiri anagu waanu mudnay inaan guuleysano fursad baanu haysanay laakiin tobaraha kooxda Spain wuxuu sheegay wixii uu sameeyay Araujo wax wanaagsan inay sarahayn Araujo muxuu sameeyay Araujo waxa la arkay ninkii markaasi ahaa Will Nicol yiraahdo casaan ka qaatay baa jiray biki casaan oo qaatay ninkale casaan buu qaatay markuu isagu tunnelka sii gal rabay inta u tagay kulaha haye
مع سلامه هو سي سعودي او غاي سيربيدي مركا او سعودي ما لاغودا ها هير كلا واد با اونقوني اسغو فرح تاك تاغي افكل لما كهادلو فرح تاك تاغو كو درسد اسغو له هي هير كلا واد او سعودي سي سعود او هير كلا واد اونقوني سيني اد بوغ عارود فلكاس احترام دربو اسو كو تلماميا توبره كو حد اسبانيول حتى مركا جاب و خيري فلكاس اني ماركن لكن ادي او دعاي احترام درب يهايد وحا سو كلان ان لا سمي مرما هين بيوري حاليتو له مركا اسو هادلي نينكي اها wiilkii arqo labsadiisa waar wuxuu yiri wixii iga dhacay waa iga dhaceen wixii iga dhacay waa iga dhaceen in oday waxay ka dhaceen laga dhiga sheekada cudurdaar baan bixinaya wuxuu yiri xaal baan bixinaya wax kasto dhacay waan raali gelinayaa wiil wuxuu ahayd inaan ixtiraamno jamaahiirta siyaasad daradeed nadii kubada cagta isbanyol oo ixtiraamaya cid kasto ka dirsan barcelona garoonkooda ku dheel rabtiin hada garoonkiina markii la dhisay aad wax ka sheegaysaa soo ma garoonka isbanyol baad ku ciyaari doontaaro waan arki doonaayo bidri xitaa waa ka hadla xaaladooda guul baan doonayna buu yiri laakiin haddana annagaaba fakarnayba ninkii ahaa Luke de Jong waar wuxuu yiri halkan ani waxaan u joogaa Barcelona inaan caawiyo wuxuu yiri dhibicna laguma filayo saddex dhibic baan doonayna waar ninka lineup ka soo dhiga habeen kasta baaran ha ku jirine nadii kubadda cagta ee PSG waxa leeyahay ninkii Sergio Ramos ah waxa la ogaaday isaguna soo ciyaarayeen kulanka xadiiqada lumaray habeen dambe ciyaarta kooxda kubadda cagta Real Madrid ee la ciyaari doonaan ee koobka UEFA Champions League wareegiisa 16-ka wax kasto la yiraado waa dema dhawa Febraayo habeen dambe bay maraysa Champions League waa noyimada soo noqday markaas Champions League is back ayaa leeyahay marka Ramos waxa la yeeyay tobarkii shalaytol isagu ma uusan sameeyay shabakada sport iyo waliba xitaa RMC waxay labaduba tilmaamayaan Ramos isagu inuusan awoodin inuu ciyaaro kulanka talaadada maadaama boqolkiiba boqol uusan ahayn waa waxa keenay baa la yiri ninkan inuu dhibaatoodo mana ciyaari karayo sida kelmaddu macna u leedahay adoo marka ma ciyaari karayo waa waxa keenay baa la yiri marka dhibkaas inuu ku jiro waliba xitaa halkiisa uu isaga sugnaado waan arki doonaa marka nadii kubadda cagta Manchester United waxay wajaysaa duufaano warbaahinta markaasi ee baryahanba kaga imanaya isla markaana wiilkii Ronaldo ahaa ayaa digaan digaha laga dhigayaa weer adag warbaahinta saaka Ingiriiska ay ku qaadayso waxa leeyahay Cristiano wuxuu ku tilmaamayaa odagu wixiisii ugu dambeeyay isagu inuu siiyo kooxda isla markaana wax dambe uu sii uusan lahayn waxay leeyihiin odagu waa 7-30 jirsaday sidaas daraadeed wax ku haray ma jiraan miyay tahay xilereed kale in kooxdu uu sii joogo macnaha nin aan gool dhalin karin awooddiisii daciiftay macnaha waa guray bay tilmaamaysa wayba adeegsanaysaaba odayli meel kale waxa leedahay ninka waa guray wixii gool ahaa waa ka gureen miyay tahay naadiga Manchester United xilereed kale inay waqti ku lumiso tiraadoodagu waan sii haysanayaa Cristiano ayaa 5-10 ugu dambeeyay dhibaatooneysa markana wax gool laga waayay xaalkiisu ma qurux badna dhibaato adag buu isagu wajahayaa waa waxa keenay marka in la yiraahdo doon isagu inuu dhibaatoodo wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan haatan ka kooxda kubadda cagta Manchester United tiradii ugu adkayd ee markaasi abaarta ayuu isagu marayaa waxa leeyahay tan iyo 2008-dii 2009-kii ma isoo marin in 7 kulan ku dhawaad uu gaar hadda 5 buu sii dhaafayba macnaha kulanka Atletico ayaa la eegi doonaa inkastoo kulanka horyaalka uu kaga soo horreeyo Manchester United waan arki doonaa odag marka waxa leeyahay baahintu ay tilmaamaysaa ninkan albaabka loo furo haddii uu baxayo iska baxa la yiraahdo maxaa yeelay dhibaato mooyaan wax kale faa'iido kooxda kuma qabto bay leeyihiin warbaahinta reer Ingiriis nadii kubadda cagta Arsenal ma ogtahay ninkii Robert Pires ahaa Arsenal inta uusan ku biirin uu ku biiri kari la Real Madrid ama xitaa nadii kubadda cagta Juventus idinka hadda waxaad arkaysaan Soma Arsenal oo wax la leeyahay kuwa xidig ma qaadanayaan ka waran Arsenal baa xidig ka afduubatay Real Madrid Juventus iyagu raadinay afkooda baa lagala baxay Beres wuxuu qirtay in Arsene Wenger sabab u ahaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal isaga sabab u ahaa waliba wuxuu yiri diyaarad gaar ah buu ii soo diray si aan markaas Arsenal ugu biiro waliba xitaa Arsenal ay uga hormartay heshiiskan nadii kubadda cagta Real Madrid iyo waliba xitaa Juventus macnaha riyaaladu waxa loo diray ama diyaaradu waxa loo diray ujeedku ahaa sidii Robert Pires loo keenay la Arsenal marka Arsenal sabab ahaan jirtay waxba ka sheegin hadda 2003-dii 2004-dii koox aan la loodin karin bay ahayd wadarkiisana isla markaana cajiib waa kooxdu dhisay unbeaten koox ku qaada ma jirto Liverpool iyo City aan lagu sheegayo United aan ma gaaraan waa kooxda kaliya ee the only one lagu leeyahay ee iyagu marka haysta koob marka dahab Premier League ma jirto koox kale kulli qalna meelaha la wareegayaan ma gaaraan absolutely marka nadii kubadda cagta Gunners Arsenal xusuustu haba iskaga noolaadaane laakiin taariikh weyn bay iyagu qoreen isla markaana waa cajiib leeyahay.
تشيلسي سو كوبكا نادي الدنيا كما سو غوليسان هذا هو حاليه اهداف عصوبه هذا بدونيسا نادي كبد عقته اي مركا تشيلسي بريهم بو وحي كبلاابي دونتا باليه كوخدو نظيفين بالا بلاابيا خديغنا وا لا ديريا كو عصوب نو لا كينيا دربا نيكي اها توخيل ايا دجي قرشه عصوبه ليهي و خونا دونيا ان هولغل عصوب اسوغو بلاوا نادي كبد عقته بلو جيرسي هذا وحي كسو غوليسه كوبكا نادي الدنيا هذا هو وحي دونيسا ان سوق اي غلان isla markaana xidiga dhowra iyagu way diraan waxa la tilmaamaya in ay ka bixi karaan tir xidiga Isbalqueta, Christensen, Rodige iyo kuwa kale oo kooxda ka tigi doona hadaba waxa la yeeyay waxay doonayaan xidiga dhowra shabakadada Telegraph ee waddanka Britain waxa tilmaamaysa naadigu in la adkeyn doono sanship aan looga dhigi doonin hadaba Declan Rice way doonayaan in ka soo qaataan kooxda kubadda cagta West Ham United bay kula tartamayaan waxa uu ka soo baxay akadeemiyada 100 milyan ku dhawaa bixinayaan kuwan 100 milyan ay u daayeen mada wilka tijumeeli bay kasoo qaadayaan kooxda kubadda cagta ee Monaco laab kale lagu adkeyn doono qadka dhexe baa leeyahay sidoo kale waxa la dili doonaa Saul Noguez oo kooxda ay ku dhibtootay Barcelona ayaa Christensen iyo Isbalqueta laga yaabaa inay qaadato ay qaato markaasi hadda waxay doonayaan marka inay soo qaataan wilka Conte safkoodana ay ku xoojiyaan wala Barcelona waa dhibtooday kool leeyahay Eric Garcia bay iyagu qabaano ilmihi Catalonia ku dhawaada fashil bay noqday marka laga tago xidigaha Gavi yar kaad soo baxay kan BK waa daragteen Garcia xaalad waartay war labadooda ma gaara marka la isku daro wiilka Araujo waxaan ku soo xusto marka Conte ayuu aadi doonaa balay kooxda Chelsea bedelkeeda Christensen iyo Oliver Spilicueta waxay aadi doonaan Barcelona sidoo kale Lovis Cheek iyo xidiga kale ayaa la xalin doonaa sidoo kale Timo Werner Christian Pulisic iyo kuwa kale ayaa laga yaabaa iyagoo kooxda laga xaqo isla markaana meel kale aadaan halafsadoodu waa la diri doonaa balay Chelsea dheedel mataal ama koobab keenaysa waamay hadii aad koob keenay iska baxaysa maxaa ku dhig halkan inaad koobkeeda maxayta inaad markaa waxba ana sameeyno iska baxdo maxayta waxa u dhaxay ma jiraan baa leeyahayo marka Chelsea ahdaaftaas bay soo qariibsiga ka leedahay waan ka xumaa codkii ay xirano nadii kubada cagta la City macallinkeeda iyo Brendan Rodgers wuxuu isagu aamanyahay wiilka cajiibka yuro telemanis bandhigga cajiibka uu ku sameeyay kooxda kubada cagta West Ham sidoo kale Arsenal iyo Liverpool lagu daray Manchester ayaa la tilmaamay in hadafkoodu yahay ilaa iyo wiilkaasi cajiibka waxa leeyahay ilaa hadda ma diidin ishiisan ugu darsay Brendan Rodgers baa sheegay laakiin waa wiilku waa daboolaya ximaaya buu noqonayaa hadaba waxa lagu leeyahay Pep Guardiola xidig uu soo tababaray oo ka fiican Messi iyo Sterling ma jiro balay ninka ugu goolasha badan ee ka soo ciyaaray Messi ayaa lagu tilmaamay 138 gool buu isagu ka dhaliyay marka uu isagu maamulay Pep Guardiola macnaha inta uu ka soo ciyaaray Pep Guardiola 138 buu isagu dhaliyay xidiga labaad waa wiilka cajiibka ele iraado Stalin si la mid ah Aguero rekordkaas buu isagu soo galiyo ma jiro xidig kale ka fiican baa lahaa tan ciyaara Messi kadib Sterlino dhammaan xidigii uu soo maamulay iska helmaan marka waa ka Pochettino waxa uu isagu cadeeyay Neymar rajadiisa inay aad u caanta isla markaana uu ciyaari doono kulanka koobka UEFA Champions League wuxuu yiri kulanka diyaar baan nahay hubkeena waa noo diyaar waan ciyaari karinaa wax badan baan soo noo wax badan sameyno ah sidoo kale nadii kubadda cagta Real Madrid waxa la gudoomiyeeyay ninkii ahaa Beres iyo waliba Sheikh Nasser Al-Khalifa xaaladooda maqayb ay ku wada casheeyeen shir gaar ah bay galeen xaaladooda wala soo dhaweeyo cashada noocaasi waa protokoolka kulamada koobka UEFA Champions League marka waxa la leeyahay sheekadiisa badan baa ka dhacday ee isla markaana protokoolka bay qayb ka ahayd gudaha barnaamijka maxaa subaana gaaytay tan kuma barnaamijka mudan salaam